iyo midda federaalka labadaba waxay nafarayaan. Ma lagu garan karaa guddoomiye Cali inaad ka soo horjeedo in aragtidooda ay cabbiraan dadka taageersan in la helo ama loo helo cadaalad kiiska Ikraam Tahliil Faarax oo ahayd sargaal ka tirsan nabadsugada Soomaaliya oo geeri iyo nolol lagu weysan yahay sida dadka qaar ay qabaan, laakiin nabadsugadu sheegtay inay dileen Al-Shabaab? waxaan u malaynaa inaad fahamkiisan qofka awareysa ka qaadayso. aniga ayaa waxaan ahaan jiray maxbuus. taas waa dee arrin siyaasadeed waxaad ka hadlaysa. waxaa la waayayna waa qof u shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka waxaan dareemay inaysan isku xaalad ahayn. wasiirka amniga hadda aad soo qad hadalkiisa waxaa magacaabay ra-iisul wasaarihii dalka oo digreeto madaxweyne haysto, lagu magacaabay baarlamaankun ansixiyey. khilaafka taagan iyo magacaabistaanna waxay la xiriirtaa wax u dhexeeya madaxda ugu sareeya waddanka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. adigu waxaad qaabilsan tahay gobolka Banaadir, miyaanay ahayn inaad door dhexdhexaadnimo ah ama wadahadala ama iskujiida oo sidii xaqa lagu toosi lahaa inaad ka qaadato miyaysan ahayn intaad dhihi lahayd waa diidan iyo waa ka soo horjeedaa? anigu waxaan sheegaa anaga aqaana adigu inaad ii yeeso maaha. maya, waxaan dareemayaa guddoomiye inaad wareysi ugula xifaaltamayso. dabcan waxaan ula jeedaa dee su-aal baan ku weydiiyey, waxaan rabaa si bulshada toosan aad uga jawaabto. dabcan dee su-aalihii waxay noqoteen anaga adiga xifaaltamayno ama isku adkaynayno. waxaan rabaa si maldahan bulshadaan u sheegto waxaad ula jeedo qoraalkaas ama aad tiraa ka gaabsaday. waxaa laga yaabaa inaad ubeyn inaad ka baahayn dadka saxiibiinta xanaajiyaa. oo fursad aadna siiso ku soo dhawo ugu horeyn TV-ga Shabeelle. ku mahadcelinaynaa. waxaad qaabilsan tahay amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. bismillaahi raxmaan raxiim. sidaan haddartaan ma ku sheegay shirki jiraid, ilaahay baa mahadle haddar barram arrintan. shaqo badan ayaa dhanka amniga laga qabtay. waxaana aan dhihi karaa gebagebo ah ama dhamaaday ama sii kala tirmaya mushkiladihii badnaa iyo culayskii dhanka amniga naga haystay. taasna waxay ku timid wada shaqayn dadka gobolka ku nool iyo laamaha amniga dhex maray. waxaan dhihi karnaa shilalkii dhici jiray qaarkood waa mas-uuliyiin siday dadkii masaajidda albaabkooda u istaagi jiray oo kale. waxyaabaha kale marmar waa iska dhacaan qof ruyin badan qof diina isku xiran shaqsiya tiro ilma dhowtay soomaalida tiraahdaa, laakiin ilaahay qada maxamed xamdi maqaynaa hadda nafis fiicanna waa leenahay. laamaha amniga waa shaqeeyaan booliiska iyo nabadsuguda runtii shaqo weyn ay maaragtay nala qabteen, iyaga oo kaashanaya maamulka degmooyinka iyo dadka ku nool gobolka Banaadir. wada shaqayntii kasoo bilaabatay xurankii iyo mas-uuliyiintii oo booliiska ku timid oo degmooyinkii gaartay oo shacabka ula shaqeeyeen iyo muxuu ahay siyaasadii guud gobolka oo gudoomiye oo adeegmooyinka intaas oo isfiirsatay yaa keentay ilaahay baa mahadleh inaan qabuusta. taasi waa xaaladda ammaan ee gobolka Banaadir. dabcan siyaasadana xilalka aad ku magacaabantay qayb ka tahay, bal xaaladda siyaasadda waddanku waad ogtahay meel waxa uu taagan yahay madaxdii ugu sareeya waddanka ay khilaafku ka dhexeeyo, bal ugu horeyn xaaladda siyaasadeed ee waddanka sidee u aragtaa iyada? annaga mas-uuliyadda na saaran iyo shaqadana loo idmaday ma ahan federaal level, maaha. annaga mas-uuliyaddeenna waxay ku siman tahay state-ka ama maamulka gobolka Banaadir. midaas kale dadka Soomaalida baan ula simannahay, laakiin maadaama mushkiladu ay ka dhacayso ama mararka qaar dhibaatadu ay ka imaan karto xamar oo dowladdii ay fadhiso, siba xoogaa meel ayaan kasoo geli karnaa. innagu mar kasta waxaan jecelnahay waxa qof kasta oo caqliga uu saaxiibka ah ama qof kasta oo wanaagga raba uu jecel yahay oo ah midnimo iyo heshiis iyo in waxaad halkan ku qabatay shir jaraa'id oo aad ku sheegtay
inay isan jirin wax ruqsada ama damaanada ama fasaxa oo maamulka gobolka Banaadir uu siiyay ama uu baxshay in magaalada Muqdisho lagu dhigo dibad bax. Maxaad ku cuqsatay? Sharciyada aan ku shaqeyno oo midda muxuu ahaa gobolka iyo midda federaalka labadaba waxay na farayaan inaan u ogolaano dadku inay afkaartooda muujiyaan xilli kasta ay doonaan ama keli keli ha u muujiyaan ama wadar ahaan wadar guud si guud ha u muujiyaan. Laakiin inaan hawshaas la galo waxaa ka horeysa oo jira tilmaamo iyo habraacyo la rabo marka hore in la maro. Kuwa markii lasoo maro ayaa markaa kadib ogolaanshaha la bixiyaa. Ilaa hadda ma jirto cid noo timid ama qof shaqsi ahaado ama xisbi ha ahaado ama walo kale haatee oo na weydiisato ogolaansho ama aan siinay. Meelaha waa ka maqalnay dad adiga hadda i wareysanaya iyo iyagoo amniga u siman tihiin oo leh muxuu ahay waxaan bixinay ogolaansho marka waxaan leenahay itaalkaas male iyo dadka bixiyey maad carbaawi yaa bixi. Waxaan kala jeedaa haddana meesha aan ka sheegay in maanta saxaafadda aan ka aragnay nin sheegtay inuu yahay wasiirka amniga oo yiri waxaan bixinay ogolaansho. Marka horta inaad wax ogolaato ama diido ama lagu weydiiyo oo waxaa ka horeysa horta adigu inaad xalaalaysan tahay. Marka qof isaga luquntiisii lagu murmayo oo sharciyadiisii la isku haysto oo anigoo amnigii gobolkan ugu sarreeya aan ku leeyahay ma aqoonsan oo boliisku ma aqoonsan oo nabadsuudu ma aqoonsana oo laamaha amnigu ma aqoonsana oo madaxweynihii amniga waddanka iyo siyaasadda dalka ugu sarreeya tiriyu guda ciidamada haybaa digreeta warqad ka soo saaray oo yiri ma aqoonsanin. Waa meesha aan ka leeyahay adiga hadda i wareysanahay iyo isagoo amniga iyo go-aanka gaarisiisa iyo taligiisa waa u simantihi. Hadda mar aad su-aal hore ku weydiiyey waxaad ku sheegtay in siyaasadda iyo ammaanka federaalka idinka madax banaan yahay oo gobolkaada qaabilsan tihiin. Haddana waxaad ka hadlaysaa khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee waddanka. Soo lagama yaaba soo wasiir maahan uu magacaabo ra-iisul wasaarihii waddanka. Khilaafka anay kama hadlina adiga i weydiiyey. Aniga jawaabtii iila muuqatay yaan kaasiyey. Laakiin aan dhameeyo iikaad wax yar. Arrinta marka meesha aad u socoto waxa weeye midii horan u sheegnay oo ahaa is-afgaranwa ama si waxyaaba un isku arki la yahay meeshaasi meesha u socoto. Annaga waxyaabahaas waa waxyaaba federaal sida hore kugu sheegay. Annaga ka isteed ahaan mas-uuliyadu waxay naga saaran tahay badqabka amni iyo caafimaad ee dadka mas-uuliyadooduna saaran tahay. Waa og tahay shalalka ugu dambeeyey oo dhacay inkastoo ciyaantan aan ka nasanay wuxuu ahaa qof shaqsi ah lugeynaya oo uu bam ku xiran yahay. Waxaa og tahay in COVID-19 lagu jiro. Marka dadka waxaan leenahay sida horeba u sheegay albaabka idinku heli kara daaqada haraasinina xaqad u leedihiin waa dastuuri ciddood geli karta maleh cid kastoo xafiiska nagu timaada shardi la-aanaanu siinaynaa. Waxaanu ka eegaynaa keliya shuruudaha markaas u dugsanaysa. Ma lagu garan karaa gudoomiye Cali inaad ka soo horjeedo in aragtidooda ay cabbiraan dadka taageersan in la helo ama loo helo cadaalad kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaal ka tirsan nabadsugada Soomaaliya oo geeri iyo nolol lagu weysan yahay sida dadka qaar ay qabaan laakiin nabadsugadu sheegtay inay dileen Al-Shabaab? Waxaan u malaynaa inaad fahamkiisan qofka awreysa ka qaadayso. Aniga ayaa waxaan ahaan jiray maxbuus. Aniga ayaa waxaan ahaan jiray maxbuus. Aniga ayaa mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan ka shaqeyn jiray dadka inaan community inaan organize gareeyo. Waa garan karaa xoriyad ka qaadista. Waa garan karaa in dad isku soo baxaan waxyaabahaas in la diido xanuunka ay leedahay. Inta anigu aan joogo ama dad ilaa fikrada ay joogaan ma lagama yaabo qof xamar jooga ama gobolka Banaadir jooga in loo diido inuu inta soo baxo fikirkiisa muujiyo lagama yaabo. Sababtoo aniga yaaba si personal ah arrintaas igu dhacday oo nin shaqsiya oo qol isaga ka xirtay. Taas waa dee arrin siyaasadeed waxaad ka hadlayso. Waxa la waayayna waa qof u shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan dareemay inaysan isku xaalad ahayn. Waxaan rabaa Ikraan waxa ahayd sargaal ka tirsan nabadsugidda.
halka lagu waayay ee la sheegay laga afduubtay magaalada Muqdisho. Kiiskeed maxaad ogtahay ama naga sheegi kartaa? Waxaan ka ognahay intii laamaha amniga ay ka sheegeen, waraaqaha laga soo saaray, arrintaasna waxaan rabaa aniga in loo dhaafo sidii madaxweynuhu guddiga u saaray inay warka keenaan. Yaan qabaa halkaas in loo daayo. Laamaha ammaanku waxay sheegeen in magaalada Muqdisho laga afduubtay Ikraan. Sidee Muqdisho looga afduubi karaa Ikraan? Laamaha Muqdisho dadaa lagu dilaa. Afduubaa ka hadlaysaa. Laakiin qof nool inta la afduubto? Aan ku dhamay. Muqdisho 700 qof ayaa hal maalin ku dhimatay cadow naga dilay. Haddana arrintaas aniga ma rabo inaan si gudaha u sii galo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku simo arrintaas intii laamaha amnigu ka sheegeen, madaxweynuhuna warqadda ku soo saaray oo ah in hay-adaha ku shaqada leh baaritaankeeda loo daayo. Wixii halkaas ka soo baxa ayaan annaga ku shaqaynaynaa. Ka gobol baraadir ahaan, annaga muxuu ahaa, annaga waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay dadka aan u dhaaranay oo gobolkan baraadir subaxii, qofka subaxii gobol baraadir ka soo kaca, amnigiisa ayaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Ma rabno qofna inuu naga dhibaatoobo. Marka waa sidaas. Arrintaasna waxaan rajaynayaa inay si fiican ku dhamaato. Waxaan rabaa anoo arrintaas ka faa'iideysanaya inaan idhaahdo waxaan arkay in la rabo in la siyaasadeeyo arrimaha noocaas. Qof Soomaaliyeed oo haweena dhiiggeeda in la siyaasadeeyo nasabnimo maaha. Aan ku dhameeyo, waa ogtahay cid siyaasadeynaysa. Waxaa kamid a hadda inuu qof shaqsiyo caadi ah Soomaali ah oo gurigiisa kasoo kacay intoo uu idaacado u yarto u yidhaahdo oo galashaan bixiyey adigan ku weydiinaya maanay siyaasad ahayn, qof aan la arag amniga Soomaaliya meelu kasoo galo oo adigan hadda suxufiga iyo horfadhiya amniga kaala mid ah inuu de yidhaahdo taasoo kala kamid ah, waxaan qabaa marka wixii siyaasada oo federaalkana innagu federaalkan uga dambaynaa, wixii stateka ahna mas-uuliyadoodana saaran innaga ruuxeena kala sarreyna. Waxaa nagu sarreeyay guddoomiye gobol inagu ku-xigeenadeennana kaalayaalan isaga u nahay. Wasiirka amniga hadda aad soo qad hadalkiisa waxaa magacaabay ra-iisul wasaarihii dalka oo digreeta madaxweyne haysto lagu magacaabay baarlamaankuna ansixiyey. Khilaafka taagan iyo magacaabistaanna waxay la xiriirtaa wax u dhexeeya madaxda ugu sareeya wadanka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Adigu waxaad qaabilsantahay gobolka Banaadir, miyaanay ahayn inaad door dhexdhexaadnimo ah ama wadahadal ama istaroojiyada oo sidii xaqa lagu toosi lahaa inaad ka qaadato miyaysan ahayn intaad dhihi lahayd waa diidan iyo waa ka soo horjeeda? Anigu waxaan sheegaa anaga aqaana adigu inaad ii yeeriso maaha, umana intaa fahmiga haysatana qof wax loo yeeri karo laguma yaqaano. Waxaan rabaa aan dhameeyo degdegin su-aal weydiisay. Waxa aan ku dhameeyo jaqjaq lama rabo, waxaan rabaa waraysi su-aal ay weydiisay sidii ismaysan kaga jawaab. Waxaa la rabaa haddii sida aa sheegtay baarlamaanku ansixiyey wasiirkaas waa sharci, adiga aan dib kugu celiya marka baarlamaanku ma ansixiyey waa maya ma ansixin. Baarlamaanku warqad iyuu soo saaray uu leeyahay wasiirkaasu waa sharci darro, lamana marsiin habraacii baarlamaanka ee wasiirada u yaalay. Marka adigoo suxufi ah inaad ka warqabin wixii ka socday baarlamaankii iyo wasaaradii hadduu dhacay ra-iisul wasaarahana awooddiisii waa la dhimay waana la hakiyey. Way waa kusoo gabgabeyna qaybii dambe soo gaarnay. Guddoomiye, waxaad aada u isticmaashaa baraha bulshada oo aada xaaladaha waddanka siyaasadda aada ku falanqaysaa. 12-kii Sebtembar waxaad barta Facebook aada ku leedahay aad ku qortay in madaxdu marka ay safraan dibadda ay aadaan soo laabadka dhibaatooyin laga dhaxlay ay jiraan, tusaale oo kale in amnigii, siyaasadii, arrimaha dibadda iyo waxyaabaa isku qasmaan iyadoo shirqol dibadeed uu jiro, qofka dibadda aaday aada sheegaysay u ahaa? Waa fahmi wax raadinayso, waana warkaa sheegaysidna qof kale ma qorine, waa aniga qofka qoray. Waxa aan ka hadlayana waa taariikh. Taariikhda yaa waxayna baraysaa hadda maanta oo halkan aan fadhino waxay ku aadan tahay 10 sano ka hor maalintii wasaarihii Soomaaliya uu is-casilay. Laga bilaabo maalintaas ama kasii horba dowladii kasii horreeyay, markasta buuqu wuu iska imaan jiray, wuxuuna ku soo aadi jiray mararka safaradu ay yimaadaan. Marka nin abwaan ahaa ayaa laga sheegay murti, nimaan da'deeda gaarin iyo ducafaha u sheegin. Farintaas meeshii anigu aan ula jeeday ciddii garatayna Ilaahay garashadeeda siiyaha u siyaadiyo, ciddii aan garanna Ilaahay garsiiyo. Maya, waxaan dareemayaa guddoomiye inaad wareysi ugula xifaaltamayso. Dabcan waxaan ula jeedaa
سؤال بان كويديين وحان راسين بلوشادة توسان ادو جبابتو طبعا دي سؤالي وحان نقطين انا ادي حفلتم انا ادي سؤال كينين وحان راسين مال دهان بلوشادة انا اشاكتو وحاد ولجي دقرار كاس اما اتنا وكا قاب سادي وحاليا با انا ادو الوبير انا ركب لهم دلتك صحفيتك حان الجير واي وام غاسم تاي وحان كوسو قبقينا قيبت ما سو قارني ساكا وريسي ادو حيسو حاد كوشاكتي ان فرحاد تبالدك يوم مش حردين إن لقى المضن تهاي لما نشاه فهد ياسين حاجة داعي محيك جد وانت أنت ليه هرئي أن بصف جد هاتنس على طريق أمريكا قرنك إنه يما هذا المجال مدشوا واحد مش حاضر لقى أو كوجرو أو فهم كجودة برشاد أي كاستان أو أي تمحيته رسيان أنا أنفرست وابنك السياسة ده قف كستا أو هرنتس إذا أن نجلا شقية أو شغف عن نجلا قبطة وحن نجم مذيعه إن شرفنا وحن نجم مذيعه إن ويرينه وحن نجم مذيعه إن أمها نقرنا فهد ياسين حاج داهر سيد أشكتي وحوها تري هر نبسكده هذانا وحو طلع أي كرئي أمريكا قرنك مددي وحفيزك الجوي أنا ولا أنجوي وحنا لقبتي شقاء تهاي بعد الله إن نسوي أمها نقرنا شغف عن أول يقانه وضدك أي نبتك نستين يو هنتي نلقبتي قف عن بالعينك أمها نقرنا إلهي أمم هذا علي أمريكا وأحن أقوم هذا عليني إني إنه محوها شغف عن لقبتي وأنا فهم ومعني وين وأذ وين وين وأذ وين واحد ما أنت وأخوات كيف تقولي أنا يو حلبي قناة قف مبدأ موقفك أخوات كيف تقولي بطه ولد داود الله سبحانه ورئيسي قال لي لأن إنه قدومي كحجانك أمني يسيا صدق قبل كبنادر علي عبد ورداري قدومي يلوح كوتشنا ورك الحين خلافك طبعا هذا هو خلاف أول حياة مذاحد أقول صريح وضن كسيدة مذحونها رئيس الوزراء بل إذنكو وحلو وحن تجارهنا أذيع إن هذا حرير تصل لله مذحونها أنا أسود وذهين واسد وقت كان حرير كلام دحيه حفيزك رئيس الوزراء هذا محمد حسين رابلة حرير ك نقرأ دحيه رئيس الوزراء وفي عين هاي وحرير كقطة مع شقاء الوزاره دي والوزاره هي ضلكة مدحونا هي صومك عاوي إننا مدح يونوي هاي وعلى شغينا أواميرتي سنكو شغينا طلوين كيسا يعني كو شغينا وحيابها قار أنقبانينا وأننا نقوين وعلى حررنا وإذنا ويديسنا آدنا وأحترامنا رنتي وعلى أننا نن ورالكي وكرسي وكفر دي سيجارة يو أنيقة يقوم مثلا وقصبنا هاي وماشى أن تفتك قادن لها وأنا احترامنا رمتي لكن احترامك يا وحو يا هاي احترامك وحوك الصوب الله وذا كر وحوك الصوب الله وذا حفي سيد أغسر ري رئيس الوزارة مدحونا احترامه وزيرة الوزارة احترامه أنيقة كحقينة دينا أقدمها قبل كدوغة مقالات احترامنا قدماشك دقمينكو إنك أن احترامه ساسو كر أغصب بلاوضاء إلا إيو دادق مارا ساسو غصو دادقا مركا وحان رجينا إن رجل زارونا سيد أجعلان لها إنا نحترامه ودقيه إنو يمغل كيان أغو فرمان إنا إساقنا سيدا سيلا مدأ يواجب كتاي إنو فامسيه يان رجينيا وهذه هذا ما صدق. مش قارك تجد يوم يدك قارك أكو أركان براه بالشدة استعماله إن هذا معلومها إنه خطي أفيين كم نحتويده ما وريها من نحتويده. تسأله حيلهين ور والبو أكسر بحمد نحتويده قف وجوه رئيس وضع وعمل شيء أما كو حفاظ تمام أما ذكر وقش شيء وعلي مركا ما الأوران كار جدومي علي وأكتلا وسياسة دي أمني جي وحقو ضلع يبرنو. نحتويده وحقوته على قبر كبنادر. أنا جرى وحنا ماذا حكاية أمني قبر كبنادر إنسان صدق. وحكى استقر أرك إن دنت كوجرت قبل كبرادرنا وانك شغينا دنا هنا. مركو حلاه وريمنا خانة وحاء وريق دمي. ما صدق. إذا ما حرجت.